waxaa si rasmi ah soo gabagabowday tartan ciyaareedkii kubadda cagta ee ka socday guud ahaan degmada gursumo ka kala socday xarunta degmada gursumo ee magaalada bombaas iyo weliba magaalada dhagax leh ee degmadani gursumo tartankani ayaa intii uu socday waxaa ku tartamayay 11 kooxood oo ka kala tirsanaa kooxaha xafadaha kala duwan ee magaalada bombaas iyo sidoo kale kooxaha ka dhisan magaaladani dhagax leh waxaana finaalkii tartankan isugu soo hadhay labada kooxood ee kala xafada hodan iyo weliba xafada empire halkaas oo ku dhex martay ciyaar aad iyo aad u xiiso badan waxa ayna guusha ku raacday xafada hodan oo kaga adkaatay kooxda empire hal iyo eber waxaana xidhitaankii tartankani kasoo qayb galay madaxa xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha degmada gursum mudane farxaan cabaas iyo weliba madaxa ganacsiga iyo gaadiidka mudane maxamuud cabdiqani iyagoo halkaasi ku guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan ciyaartooyadii kaalmaha muhiimka ka ciyaaray intii uu tartankani socday iyo weliba xafiisyadii ka qayb qaatay kaalinta muhiimkana ku lahaa tartankani ugu dambeyntii ayaa waxaa faahfaahin inaga siiyey ujeedooyinka tartankani iyo weliba waxaa looga ogol lahaa madaxa xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha degmada gursum mudane farxaan cabaas iyo madaxa xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee degmada gursum mudane maxamuud cabdiqani hadalladoodiina waxay u dhaceen sida tan tartankii kooxaha sportiga ee ka socday magaaladan dhagax leh ama faafan tartankaas oo guud ahaan degmada ka socday hadda ka hor toddobaadkii hore waxaan kusoo gagabeynay magaalada bombaas kooxaha kale ay ku tartamayeen 12 kooxood oo si nabadgelyo ah kusoo dhammaaday kanna hadda oo tartankii labaad oo isna aan uga goleelnahay inaan dhallinyarta aan uga faa'iideyno isdhexgalka iyo sportiga si aan kor ugu qaadno waxa kaloo aan tartan ugu tala galay aan kaga xulanno xulka degmada u ciyaari lahaa si ay ugu diyaar garoobaan oo ay kaalmo fiican oo ka duwan kuwii hore tartamadii hore ay uga galaan tartanka heer gobola waxaan dhallinyarta aan u sheegaynaa oon fariin aan ugu diraynaa in kor loo qaado sportiga kooxaha kala duwan ee kusoo tartamay ee sida wanaagsan uga soo qayb qaatay inay soo dadaalaan si ay tartamada dambe kuwa ku xiga ay u geli lahaayeen iyagana kuwa kalena waxaa in lagu daydo oo sida ay xubnahan ay isku muujiyeen kooxaha kale iyo dhallinyarada kalena ay isku muujiso runaanti maanta halkan waxaa ka socota laba ciyaar aad u wanaagsan oo final ah ciyaartiina waxaan odhan karaa sidii loogu talagalay soo dhammaatay hadda ka hor waxaad ogtihiin in maxaan kuraada ciyaartan tu koris ay ka dhacday bombaas xarunta degmada ciyaartaasna sidii loogu talagalay ayay soo dhammaatay runaanti maanta aad baan ugu faraxsanahay ka maamulahaan waxaan usoo jeedinaa runahaanti dhallinyarada halkan maanta iskugu timid inay ciyaarta halkan ka sii wadaan inaan maxaan kuraa kooxda maanta guul daraysatay beri sidii ay koobka u qaadi lahayd ay ugu talagasho waxaana la odhan karaa xafiiska dhallinyarada ciyaaraha shaqadii loogu talagalay ee maxaan kuraada ka xafiisaana sideedii u gutay aad baan ugu hambalyeynaynaa runahaantii dadaalka wanaagsan uu sameeyey waxaan usoo jeedinaa runahaantii dhallinyarada inay waxaan kuuri nabadgelyadii ammaanka maxaan kuraa ciyaarta sida wanaagsan ay usoo adkeeyeen ay halkan ka sii wadaan runahaanti ka xafiisaana waxaan usoo jeedinaa maxaan kuraa xafiiska dhallinyarada ciyaaraha inuu dadaalka wanaagsan uu sameeyey inuu halkiisa ka sii wada aad baan ugu faraxsanahay waxaa si rasmi ah ugu soo gabagabobay tartanka kubadda cagta ee magaalada dhagax leh kaasi ay ku tartamayeen 11 kooxood oo ka kala tirsan xafadaha iyo kala duwan ee xafadani dhagax leh tartankani ayaa intii uu socday waxaa ku tartamayay 11 kooxood waxayna guushu halkaasi ku raday xafada hodan oo ku badisay hal gool iyo eber sacad abbaas cali star tv dhagax leh